subax wanaagsan saaxiib yaal meel ka soo joogtaan u diyaar garooba idaacadiina subaxnimo inaad ka daawataan channelkeena YouTube-ka sirta wararka iyo calanka news waana 9 Oktoobar sanadka 2022 waana subaxnimo Sabti ah qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa qaybka Kenya oo go'aan waaliya ka soo saartay ka hor kiiska maxkamadda badda in aysan ku dhawaaqin waa maxay go'aanka dawladda Kenya ay gaartay kiiska badda ka hor go'aanka maxkamadda madaxweyne Farmaajo isku dayay in ololo siyaasadeed oo ka dhigto guusha kiiska badda ee Soomaaliya ay gaartay ahlu sunna oo xoojisay difaaca guraceel iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda galmudug madaxda maamul goboleedyada oo qaadanaya go'aan caqabad ku noqon kara doorashada Soomaaliya iyo waxa idin soo gudbin doonaa saaxiib yaal Farmaajo oo isku daygii ugu dambeeyay wada raba inuu ku inqilaabo ra'iisul wasaare Roble qodobadan iyo kuwa kale ayaa saaxiib yaal idaacadiina subaxnimo aad ku daawo doontaan qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena subscribe noo dhagan bareelkana taabos ay kugu soo dhacaan warbixinadeena subaxnimo aan ku bilaabay Soomaaliya ayaa qarka u saaran in loo xaqiijiyo inay leedahay milkiyada badda lagu muransan yahay oo ay Kenya muranka gelisay iyadoo Soomaaliya qarka u saaranta guushaasi ayaa dhinaca kale Kenya waxa la sheegay inay soo saartay go'aan waali ah ka hor xukunka kiiska maxkamadda badda dawladda Kenya ayaa soo saartay go'aan waali u muuqda kaas oo ay ku qirinayso in lagu adkaaday kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya kaas oo maalinta Talaadada lagu dhawaaqayo Kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyada maxkamadda caalamiga ICJ oo haysto qaadida kiiska badda waxayna sheegtay inay ka baxday dhamaanba maxkamadda ka sokow inay ka baxayso qaybgalka kiiskan waxay sidoo kale ay ku biirinaysaa dalalka kale xubnaha ka qaramada midoobay oo ka noqda aqoonsigooda sharciyada qasabka ee maxkamadda ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda qoraalkan ayay sidoo kale kaga cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto isla markaana aysan ku habooneen inay xaliso kiiskan Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya tan iyo sanadkii 1969 ay isku dayeysay in xadgudubyo xuduudda Kenya sidoo kalena ay daandaansi waday Kenya ayaa bishii Maaj sanadkan qaadacday dhageysiga oraahda ugu dambeysay ee kiiska maxkamadda ICJ waxayna diiday inay dhamaanba maxkamadda tagto maalinta Talaadada ayaa lagu wadaa in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay ku dhawaaqdo kiiska kama dambaysta cidda leh biyaha lagu murusan yahay waxaana hadda xaqiiqo ah oo loo badinayaa in Soomaaliya loo xukumi doono dhinaca kalena Farmaajo wuxuu isku dayaa in ololo siyaasadeed oo ka dhigto guusha badda Soomaaliya laga gaaray bishii Oktoobar 12 ayaa la filayay maxkamadda caalamiga ee dunida ICJ ay ku dhawaaqday natiijada muranbiyeedka u dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya oo 6 sano kadib maxkamadda Hague ay soo gabagabeyn doonto inkastoo guuldaradan ay meesha ka saari doonto dhibaatada loo haystay hogaamiyaasha Soomaalida qaarkood oo loo haystay in ay ayagu iibsadeen badda haddana qareenada difaaca badda Soomaaliya ee Philip Rand iyo Philip Tsandi iyo waliba professor waaweyn oo Soomaaliya ayaa sheegay in 99% ay guushan ay tahay mid Soomaaliya dhankeeda jirta ummadda Soomaaliyeed ay u soo hoyatay badda Soomaaliya kiiskan 2014 maxkamadda cadaaladda ICJ waxa geeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana bixiyay lacag dawladda Imaaraadka Carabta ay bixisay oo lagu qabtay qareenada Soomaaliyeed qareeno caalami ah kuwa Soomaaliyeed oo kiiskan gudagalay ugu dambeyn kiiskan ayaa soo maray marxalado kala duwan oo aad u dheer iyadoo 12 Oktoobar maalinta Talaadada lagu ballamay in maxkamaddu ay daha ka rogto xidda iskale xog aan helay ayaa sheegtay in Farmaajo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaal hore musharaxiin madaxweynayaal iyo qaar ka mid madaxda maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin heerar kala duwan kuwaas oo ku martay qaaday xaflad faneed oo ay maalinta natiijada lagu dhawaaqay 12 Oktoobar kadib lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo ay dawladda Soomaaliya ku dabaaldegi doonto guusha badda laga gaaray talaabadan oo loo arko mid Farmaajo ka dhex raadinayo ololo doorasho Farmaajo kaliya ma ahan dadka raba inay sameeysan guusha Soomaaliya ay ka gaartay dhanka badda in dad badan oo siyaasiyiin ah ayna ku dhex darsadaan ololahooda doorashada inkastoo su'aal badan ay ka imaan karto muddada 4 sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay kiiskan hal mar xitaa la furin oo inta badan dib u dhacyo ay soo wajaheen sooyaalka muranka badda Kenya iyo Soomaaliya heerarka soo marta dad idin soo koobo
1972 Kenya waxay sameysay heshiis loo yaqaan Mitral Waters kaas oo dhacay 1992 wixii Soomaaliya xilligaas u harkeysay halis weyn ku soo wajahnaday laakiin wixii ka dambeeyay 1989 Soomaaliya waxay ansixisay sharciga badaha qaramada midoobay ayadoo u daroosan dhibaatada Kenya kaga imaan karto dhanka sooyaalka badda isla 24 July 1989 Soomaaliya waxay meel marisay sharcigan oo ay dhaqan gelisay Kenya waxay ku xadgudubtay dhammaan xeerarka qaramada midoobay ee dhanka badaha marka loo fiiriyo laakiin 2009 Umar Cabdirashiid warqad u qoray xogaha guud ee qaramada midoobay wuxuu ku ogeysiyay in go'aanka diidmada baarlamaanka ee xilligaas ee MIU la yiraahdo oo ahaa in baarlamaanku uu diiday in guud ahaan badda Soomaaliya wax gorgortan wada hadal aan laga gali karin intaas waxaa dheer in xasan sheekh uu maxkamad geeyay 2014 ugu dambeynna hadda u muuqato mid Soomaaliya ay dacwadan ku guuleysanayso أهل السنة والجماعة waxay xoojisay dhufeysida dagaalka ay ka sameystay Guriceel warkii ugu dambeeyay xaaladdan hadaan eegno saaxiibayaal waxa ka soo kordhay xaaladda gobolkaasi Mudug ayaan si kooban u soo qaadan doonaa أهل السنة oo dareensan in col xoog leh kaga soo wajahaya magaalada Dhuusamareeb iyadoo ciidanka dawladda federaalka garan haram cad iyo gorgorna lagu daadguriyay ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay ay doonayso inay isku difaacdo magaalada Guriceel ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa ujeedka madaxtooyada Galmudug ee ciidamada muqdisho kaga keentay waxa la sheegay inuu yahay inay rabto in awood military lagu boqojiyo kooxda Ahlu Sunna madaxweyne Qoorqoor ayaa ilaa hadda dareensan in kooxdan ay tahay mid u muuqata in awood military loo adeegsado oo ay wax gorgortan wada hadal aan laga galin Ahlu Sunna ayaa saacadii la soo dhaafay ciidan badan waxa ay geysay aaga deegaanka Ceeldheer oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb halkaas oo difaaca hore ee Guriceel iyo Ceeldheer ba ay kaga jiraan xogaga Ahlu Sunna ayagoo dareensan awoodda military kaga imaan karta dhankan iyo Dhuusamareeb ila wareeyda ayaa sheegay hadii la wareego magaalada Guriceel xogaga Ahlu Sunna ay rabaan in u bedeshaan aaga bohol ay ku dhaqaaqi dooraan oo aagaas magaalada Dhuusamareeb u jira qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Ahlu Sunna ayaa hadda ciyaaraysa falsafado waaweyn oo dhanka dagaalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay inuu doonayo in dagaal la'aan ay ku qabsadaan Galmudug balse waxa uu sheegay in qasab ay tahay in gacmaha lisaaran oo lisdagaalo dadaalo arbacadii ay wadaan xildhibaano ka baarlamaanka Soomaaliya kuwa Galmudug ayaa u muuqda mid fashilmay dadaaladaas ayaan ahaa in qaab wada xaajada lagu dhameeyo arintan wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qamiis sheegay in istiqaaladiisa u gudbiyay madaxweyne Qoorqoor kadib markii ay isku fahmi waayeen hanaanka loo wajahay xaaladda Galmudug nabadoon Cali Guure Cali oo kamid ah odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyay inuu rabo inuu sameeyo dagaal natiijadiisa la ogyahay halka ay noqon karto haddii aan laga baaqsan karo dagaal way fiicnaan lahayd laakiin haddii dagaal loo dhaqaaqo waan ognahay natiijadiisa iyo halka ay aadi karto iyo waxa ka imaan kara yiri nabadoonkana asagoo Qoorqoor ku booriyay inuu joojiyo falsafadaha dagaalka uu damacsan yahay waagaagii xaaladda Galmudug wixii ku soo korroon eegnaa madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inay qaateen go'aan caqabad ku noqon kara doorashada Soomaaliya muxuu yahay go'aankan qaar ka mid madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka qaban karin laba magaalo sida ila wareejada qaar ay sheegay ayagoo dalbanaya in hal magaalo lagu soo koobo si ay doorashada u fududaato heshiiskii doorashada September 17 kii 27 May ayaa labaduba dhigayay in golaha shacabka ay doorashada ay ka dhacdo laba magaalo oo dowlad goboleed doorashada golaha shacabka ayaa la filayay toddobaadka soo socda la gudagalo in doorashada aqalka sarena ay u muuqato mid soo idlaatay xubno kamid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ku wargeliyay ra'iisul wasaare Roble wakiilada beesha caalamka inay aad u adagtahay in laba magaalo doorashada lagu qabto sida dartan ay dalbadeen si loo fududeeyo doorashada in hal magaalo lagu qabto madaxda maamul goboleedyada ilaa hadda wakiilada beesha caalamka waxay ku wargeliyeen arimahan kala ah كو مدحوينها هيرشابيل علي غودلابه مدحوينها جبلان احمد محمد سلام حمدوبي مدحوينها بنتلاند سعيد عبد الله الدني ayaan wali kala cadeen mowqifkooda haseeshe ayaa cadeeyay mowqifkooda halka madaxweynayaasha kale koonfur galbeed iyo waliba sidoo kale Qoorqoor
ay ilaa hadda aysan ka hadal laakiin saddexdaas madaxweyne ayaa mowqifkooda u cadeeyay ra'iisul wasaaraha wakiilada beesha caalamka ayagoo u sheegay inaysan hal magaalo waa in laba magaalo doorasho ku qaban karin ayna ku adagta sida darteedna ay dalbadeen in hal magaalo lagu soo koobo wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay socdaal ku tageen qaar kamid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka sida ay u dhabagalaan xaaladda arrimaha doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada ayaa ugu tagayay toddobaadkan tagay magaalooyinka Garowe Kismaayo iyo Baydhabo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaab ayaa si cad u sheegay in xaaladda ka jirta Garbaharre iyo Beledweyne aysan saamixi karin in doorasho lagu qabto halka Siciidani uu la saftay saaxiibadiisa isagoo sheegay in uu fududahay in Garowe doorasho ku qabto madaxda maamul goboleedyada Ra'iisul Wasaare Roble ayaa la filayay in arrintan ay go'aan ka gaaraan waxaase loo badinayaa in hal magaalo la isku raaci doono si doorashada u fududaato shir ayaa la qorsheenayay toddobaadka soo socda Sabtida lagu qabto magaalada Muqdisho shirkaas ayaana la sheegay inuu u dhaxeyn doona Ra'iisul Wasaare Roble sidoo kale madaxda maamul goboleedyada waxayna u badnaan doontaa in go'aan laga gaari doono ku saabsan deegaan doorashada oo la soo koobi doono dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay farmaajo waxa la sheegay inuu wado qorshe uu rabo inuu ku inqilaabo ra'iisul wasaare Roble qorshaha farmaajo ayaa saacadii ugu dambeeyay xoogeysanaya farmaajo ayaa la sheegay in mid uu qaabilayo wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Roble saacadii ugu dambeeyay madaxtooyada waxa ka dhacay kulamo u dhaxeeyay golaha wasiirada ee xukuumadda oo ku ra'iisul wasaare Roble iyo waliba madaxweyne farmaajo wax badan lagama ogaso kulamadan iyo ujeedka laga leeyahay laakiin ila wareejida madaxtooyada ayaa sheegay in farmaajo ujeedka ugu weyn ee ka leeyahay arrintan ay tahay inuu rabo in ra'iisul wasaare Roble lagu soo furo si waaweyn faafahinta macluumaadida inta ka badanna idaacadeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal